waafiicanahay waa wixii dhacwaa la socda adeer waxaa rabaa sheekadaas adoo ka hadlays marka iska soo gebagabay iska xid dadka a xiidka soo noqoteenna waxba hadal ha dhihin ninkii aad kala tagteenna waxba ha dhihin wax kasta way dhacaan dhaqanaan leenahay record ma raba gabadh yaroo ugu baartahay oo yaroo hadda qurux badan record oo fiidiyoyaashaad qof acaynaysa meesha lasoo geliyay beri ka maalin ma raba ma fahamtay weli mustaqbal leedahay cunug yaraad tahay qurux badan ma fahamtay marka sheekada ku saabsan waxaa idhexba ninkaas iyo qaraabadiisa iyo kor oga bax hadda adaankaaga saa uu og yahay haddaad guursanaysa ya ma fahamtay geemika iska ciyaar anaga kuu dheerayno iska baashaal sheekada oo ninkii soo qabteen iyo xidkiisa iyo waxa maaragtay iyo istareeskeeda ka caragdiso adoo sheegana aniga isoo sheeg marka hore buma i furin asaga ugu furin miya maye may bayaan la ahayd bis maayn ma i furin ciyaar bay ahayd ya dagaal ahayd miya ha dagaal buuq hadda meeshiisiin ha waashiina wuu ii soo hooyda waalidkeena wuu soo raaligeeye bisii qaar allah kaaga dhiga marka okay waaye warkaas dambe iyo adoo qaraabo isheesjin yaa kaa maqan haddii wax dhacaan waa taqaan numberkayga ila soo hadal anaa xalinaya mar dambe yaala kaa maqan adoo meel ka hadlays okay dad dambanoo caanayna miyaarkeysid gemkaa iska baashaal gemkaa iska ciyaar cayd dambe iyo hadal dambe asagana u sheegay mar dambe gabadhaas waan la hadlay mar dambena waxaan ku yihi gabadhaas warkeeda yaan maqal adoo hays okay hay diyaar waay ay thank you adag guuleysa adan haye iyo yaa haye rag aan karo waa caayaani rag maba aham fiiri rag aani idhahay markaa catooshku guursanaya uuraa laheed wuu kugu xalaaliy maxaa inta ka leedah horta qofkaan uur ma lahaynin oo uurka ay sheegaysi anay ii lahayd muddo badanna ma iin maalmo bis uu ahaa way xanaaqday marka waraawuu waa ku kacay furkay tuuratay u cimaamada yaala daba dhiganay soomaaliye horta waxaa jiro dad badan adag ku taageero horumarkaada ku faraxsanaa laakiin waxay ka xumaa kasta yar oo nolosha media la geeyey nolol dhan media ma geen inaa idisha leeba geeyebo kistaas aa xumaata loo fahm hay marka maxaa ka leeda ku tuurna cabkeena waran marka asxaabeydadaa ana xataa commentii ugu soo quraa maslaxa tiktok uu celi war maslaxa tiktokan io kan wax ma isnaama waxay iida leedahay anu waa leeyahay waxaa anaxaabta faniskeyga aan igu xiran dadkii oo meelahaas soo xanuunaya catoosh gabaraa ku siisanaynaa wuu dhahay geeya leefkan u sheer garaya maxaa leeda dadkii dhahay waa dhacdiyo tiktokaa ka qaadatay run waa tiktok horta ko waa iga qaadatay marka dabmana waa tiktok waa samaystay anii shacabkeygaa ii sameeyey adi waa xanaaqti tiktok aa ewel isiisay oo isiisay galgaceer isiisay todoba bilood ka horaa isiisay iyo lix bilood ka hor miya ma isiinino ma ceshanino anaad kan malihiyo ha iiga daba imaan maxaa leeda waa laisku dhacaa laakiin tiktokan ha iiga daba imaan kan adaale kaasna anaale bis waay kaada waa heestaa anikeygaa heestaa xumaatina ma jirto maxaa ladhahay xoogna ma jiro xoogna ma jiro may kan anaaba shaksiyan u leba adi maba iigu imaan kartid kaa isiisa haddaa isiisan iga naqsanays maba u baani bilaadan wax waa isiya waana iska naqsadaa anikeygaasaan heestaa manaba iigu imaan kartid baaquli boy iyo baabajiye iyo baaquli boy asaaba tabartiisa u yaabanba dhabarkaa umalaysaa inaa cerbid qalajisa laaga shube oo meel qaldan ka gashay daawada baaquli boy adaaba cerbid qalajisaa meel qaldan kaa gashay anaga maxaan uga haystaa markaas xita kaaqalocanaya barankigaada ma naqaanee adaa baranki toorey laguu gelin rabay asaa dadka a meer aa meer aa meer aaw na adeerkeeyo war naga leexo aabahayga ma tihid meherka maxaa la dhahaye haddaa qof wanaagsantaa catoosho
inaa soo xiriirso arooskeena muddaa la diyaarinayay inuu galocatoosha xilihii meherka imaa dumar way istagaalaan maxaa loo xanaaq weyaa meeshan xanaaqa inta aa ka arko maxaa tahay maxaaloo xanaaqa caadi iska dhiga ragii dumar owalba isdagaalayan waana heshiinayeen qof kee baa he hebelaa dhe qofka kusoo aqaan hebel magacyashooda maba aqaanisan dhahaa he jareer inaa dhaadanta iyo kala feeshi ama waxaa dhe arke arke qofkaana dhe bas bay garanaa ka dhigine hay hadoo khabiir sheegin horta dadka Soomaalidan qawiil marka la waa isdilaan hay taas waa idii karaa liginina dadkiina dhe soo jareer aad baa ay u faahantay inuu aanay raga dhaaf dadki isqorqoray adi iska soo qorqoray maxaa leedahay dadkaas horta isdaji aad iska dhiga baasha mu baahanta ana naag waa hastaa naag mu baahani kor oo qaat naag ah naagaas ma baahanta soo doona ilaahay ani ma ni dirsada dhe boort markoo adi ma u soo dirsad in aanii soo foodaya dhaxdeen maxaa soo galiyay way xanaaqeen jareer waxay ka xanaaqeen magac jareer caay ma aha qoftaan jareer dhamma aheynin dada xumaato u fisireen horta jareer marka aadima ani ku caay ninka caayneysa ana laga dhigay Soomaalida warxun si xun wax u faan sixir waa ka tirayaa meeshii jareer weyn raali ahaaba hadda xanaaqeen dadka caayta maay maraal gelinaysa dadka oo gudahooda fadhiyo oo iska xanaaqsan oo beesha jareereena anaga raali ahaadaan waay laakiin kuwa soo dhaqdhaqleeyo ani isoo caay karbaash kuwaasna waxaa leenahana anaga soona wax ma caay karno hal karbaash u dhiib caayna ma ahan karbaash u dhiib adi ka la yiraahdo shiina cule shiina cule adi oo dabeesha maraykanka ku marti fiyuus raadis eh ya dadka aa karbaashay ba xag iska fadhiis iskana saay ana inta iska fadhinaa marka shiino culee waxa ku leeyahay fiyuus raadisaa tahay dabeeshi aa ku marti dabeesh maraykanka ku marti inta timaa waa ka biibeen ya halkaan aa lagu baasta leedahay shiino culee lagu baasta leedahay mar banaagu wada ya mar banaaga wada shiina cule mar banaak gabadh horta ani gabadh asmacaanay ana qof iyaasan ina caay ma baro ma kol banaaga wadaa ninkan afka ii geliyaan naagaha wad aa rabto wadoode ana afaareyga ka bax ya ani afaareyga ka bax.